ما مركي ان ان او قبتنين سعده رئيس وزاره نقض ايو ودنكو خلخل قال خلخل ما قال ودنك قولها دقنكا بيش سعد ايا موقف عاد كاستاغي مرحله هاتن دلكو او كجرو كدب كلن مانتا مقدشو اي كو يشن اودياشا وحغردكا سياسيينتا اقويهانادا دالينيرادا يا هوينكا بيش سعد انتي كلنكا او سوداي ايا دقنكا سياسيينتا يا هوينكا بيش وحا اي كو نوخلخسدين muhiimada ay leedahay in la ilaaliyo kala dambeynta dalka in aan la hurin culada sokeeye in la isku ixtiraamo hoggaanka dalka iyo in wada hadal iyo isfaham lagu dhameeyo mashaakilka ku hareereysan doorashooyinka dalka lagu beeqaamiyo oo lagu hayo oo lagu dhowro si aanan wadadi aan ka nimid aan ugu noqon halkaas ay ahayd ujeedka guud maanta oo waqtigu uu yar yahay ee shirkan aan ka leenahay waxa weeye in ummada Soomaaliyeed isku xaq dhowrto mas'uuliyadda iyo xilka qof waliba maqaamkiisa iyo meertadiisa marka uu soo gaaro in lagu xaq dhowro lagu ilaaliyo weey waxa weeye in aan wadankan khalkhal siyaasadeed iyo mid amni midna aan la gelin weey midowga musharaxiinta oo hadalada badan oo maaragtay waqtiga soo dhaafay dhacay wixii aan laaqin ahayn iska dhaafay wixii laaqin ah ummadan u qalmo is dagaal iyo rajad ku galayna laga wada shaqeeyo oo nabad ay ka wada shaqeeyaan si doorasho xasiloon ay u dhacdo nin kasta markuu rabo xukun inuu qabto waxaan rabaa dad xasiloon oo ganacsanaya oo wanaagsan inuu madax ka noqdo waxaan xaq u leenahay inaan si nabada oo walaalnimaa inaan dowladnimada wax uga toosino inaan mataqaanaa aan sidii shalay barenna sadka ka horreeyey aan ula shaqaynaynay inaan isagana aan ula shaqayno kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa ka dambayn doonana saasaa loola soo shaqeeyey waana arrin dhaqanka soomaalinimada iyo dowladnimada jiritaankeeda intaba ku wanaagsan weyn xildhibaano badan waxaa soo maray madaxweyneyaal badan baan halkaan soo maray oo aan goobjoog u ahaa raysal wasaarayaal badan baa soo maray oo goobjoog u ahaa wax la mucaaradayo iyo wax lagu orinayo iyo wax la leeyahay xil lagu haysto iyo wax la leeyahay golaha waxa loogu dhacay madaxtooyada weliga yamaanaan arag emriga yamaanaan arag mara annaan maqan waxaan maqlahayey dabla gabdhaha soomaaliyeed ka mid ah oo hadda ka hor habeenna weyd hadlahayey oo lahaa waxaan ugu daadanaynaa madaxtooyadaan galaynaa madaxtooyada hadday galayaan maxamed farmaajo waa joogi jiray madaxweynaha ummadda soomaaliyeed midaa waxay ugu galayaan midaa waa maxamed xuseen rooble ummadda soomaaliyeed iyo ummadda maxamed xuseen rooble waddanku waxaan u malaynayaa waa 4.5 ra-iisul wasaaruhu magaca hawiyuu ka soo jeedaa beesha hawiya waxaan u soo jeedinaynaa ha la taageero hana la garab istaago haddaan asaga lala shaqayn waxaan uga digaynaa kuwa soo socdana lalama shaqayn doono oo aan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha federaalka maxamed xuseen rooble oo runtii u guntaday inta uu xilka hayay shaqooyin fara badan oo muhiim ah insha allahna waxaan rajaynaynaa inuu doorasho xor iyo xalaala uu gaarsiin doono waddankan odayaashii madaxweyneyaasha ka ahaa dalka ra-iisul wasaarayaashii kala duwanaa wasiirada intii soo ahayd waxaan la shaqaynaynay oon ku xushmaynaynay kursigooda waxaan doonaynaa marka ma markii uu qabtay nin sacada ra-iisul wasaare noqday ayuu waddanku khalkhal galay khalkhal ma gelin waddanka waddanka wuu hagaagay ninba maalintiisayna sugaysaa waa idinla soo shaqaynay waxaana rabnaa in nalala shaqeeyo hawiye waxaan ka rabnaa ma inaadnaan sheegan magac hawiye annaga nin ugu matalaa oo la dagaalsan dowladda maba jirto nin dowladda la dagaalsan oo hawiyaa haddaan nahay sacad nagu matala golaha hoggaanka beesha saacadda ayaa ka hor yimid warmurtiyeedkii laga soo saaray dhowaan kulan muqdisho ay ku yeesheen odayaal dhaqameedyo iyadoo warmurtiyeedkaasi beeshu ku tilmaamtay mid abuuraya iska horkeen iyo qallaase sida lagu sheegay warmurtiyeed laga soo saaray kulanka golaha dhaqanka beesha saacadd nambar kow beesha saacad waxay ka xun tahay warmurtiyeedkii shirkii ka dhacay hoteel afriik 5tii Janaayo 2022 kaasoo u muuqday mid iska horkeeni kara midnimada beelaha hawiye wadajirka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed lambar labo beeshu waxay ka talinaysaa in ilaalinaysaa nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho
ee xarunta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya saddex beesha waxay ku kalsoon tahay kaalinta siyaasadeed iyo dadaalka ay ka wadaan gobolka Banaadir madaxda qaranka iyo madaxda gobolka Banaadir waxaana beeshu diyaar u tahay sidii loo baadi goobi lahaa matalaada gobolka Banaadir Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho kulankan waa ay soo qaban qaabiyeen duqeyda dhaqanka ee qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho isla maraantaana ay ka qayb galeen hoggaamiyeyaal dhaqan xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka federaalka iyo golayaasha wakiilada ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle siyaasiyiin iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxaa loogaga wada hadlay xaaladaha uu haatan dalku marayo waxaana ugu horreyntii faahfaahin ku saabsan ujeeddada kulankan iyo muhiimadda uu kulankani u leeyahay xaaladaha hadda dalka ka jira kasoo jeediyay shirka boqor imaam xasan jiirow oo ka mid ahaa duqeyda dhaqanka ee kulankani soo qaban qaabisay arrinta iyada ahaa marka annagu waxaan ka taagnay markasta isku soo celinteeda iyo doorkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda ayaan midnimo u taagan aanan ahayn oo aan u xusulinaynay una aamusnayn una taxadaraynay inay soomaaliya hadday wax u qabsoomayaan ay u qabsoonto runtii sidoo kale waxaa iyaguna kulanka ka hadlay oo in badanna ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo iyo wixii khilaafaad ee jira in lagu dhameeyo wada hadal iyo si nabadgelyo leh qaar ka mid ahaa ka qaybgalayaashii kulankan kuwaasoo misana ammaanay doorka nabadoonnimo ee uu hadda qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen rooble waxaanan ugu yeeray la tashi in la wada tashado maadaama xaaladdu hadda ay ku jidho isku soo ururin sidii boorku u sheegay soomaalinimadaanu diyaar u nahay midnimadan diyaar u nahay dalku inuu degaan diyaar u nahay shaqsi kasta mustawaha u joogay iyo magaciisa in lagu ilaaliyo baan diyaar u nahay inaan garab istaagno maxamed حسين روبل إنا رئيس الوزراء ومدى الصومالية أنا ما أعرف كان رئيس الوزراء كلية ما أنا وأنا بدون نبدون ويا ما ها رئيس الوزراء ها وأنا بدون مركا وعن كم ذا يسنا وكوجر مستعجلنا وحلك وهايو ومدى الصومالية وهايو ومحو هاي يحلك يسوي جدنا يو iyo awoodiisa oo maanta dalka ka hayo ayaa ku garbistaageyna la taliyaha duqa caasimada ee dhanka arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda galad Cabdulqani Nuur Xasan oo isaguna kulankan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la xushmeeyo madaxda sare ee dalka dawladda hadda joogtaana waxay tiri waxaan diyaar u nahay in doorashadii la qabto waxaan marka soo dhaweynaynaa in madaxda qaranka ee hadda taagan ee waqtigeedu inta uga harsan inta doorashada la qabanayo la soo dhaweeyo laguna garab istaago lana shaqeeyo waxaan leenahay dadkii hore ee xilalka soo qabtay oo haddana maanta doonaya iyo kuwa bari qabanayo waxaan ugu baaqaynaa xilku waa meerto kuwa maanta joogana ha lala shaqeeyo midka bari imaanaya si loola shaqeeyo shalay joogtay waa lagula shaqeeyay maanta walaalka jooga la shaqee kan bari imaanayana waa lala shaqeyn doona haddii Ilaahay raa xildhibaanad ubax tahliil oo iyana kulankani ka hadlaysay ayaa waxa ay ammaantay doorka ay qaadanayaan duqeyda dhaqanka ee ku aadan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada islamarkaana loo taageeri lahaa dowladnimada iyadoo misana xustay tallaabooyinkii geesanimada lahaa ee uu madaxweyne Farmaajo ugaga tanaasulay mucaaradka wax badan qof walba saasaan leeyahay ha la isku xushmeeyo horumar baan gaarnay waa aragteen tiyaatarkii waa aragteen mafxaskii Soomaaliya waa aragteen isbirtiibooyinkii waa aragteen horumarka ka dhashay dalka Soomaaliya marka nin dibadda jira oo ilmihiisii dibadda geystay oo aan soo soconin oo aan daarna magaalada ku lahayn inuu raro dadka raalli kama nihin Cabdinuur Muudey telefishinka qaranka Muqdisho Thank you.
يا